مركنا دغيستيال وبرنامجكي تضبالها هي فاقدات التضباتك جمال احمد عثمان ايا نال سعود سينيا تضبات كان وحا ودماده بقولكي مالموده ايغو هريي تان iyo markii madaxweyne maxamed abdullahi farmaajo loo doortay xilka madaxtinimada soomaaliya isla todobaadkan waxaa soo baxay warar sheegayeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ay isku biirsadeen madal ay ugu magacdareen Horus Socod ajendiyasha xildhibaanadaasi ayaa su'aalo badan ka taagnayd dadka qaar ayaa u arkaya inay yihiin xildhibaano mucaarad oo ka soo horjeeda sida ay wax u wado dawladda madaxweyne Farmaajo halka kuwa kalena ay u arkaan kuwa doonaya in la isla xisaabtamo maadaama dawladdu ay ku baaqday isla xisaabtan xildhibaanadan Muqdisho ku jiray todobaadkan ayaa waxa ay sheegeen inay yihiin kuwo u istaagsan sidii waddanka nidaamka hadda wad qaybsiga ku salaysan looga gudbi lahaa isla mar ahaantaasina loo gaari lahaa nidaam ku salaysan xisbiyo waxay sidoo kale ku doodayaan inay doonayaan in dawladdu ay la xisaabtamaan balse tuunka dadka qaar qabaan ayaa ah in xubnahan ay isu baheysteen sidii ay dawladdu u mucaaradi lahaayeen isla markaasina ay u ridi lahaayeen xukuumadda cusub ee uu hoggaamiyo ra-iisul wasaare xasan khayre taasoo hadda jirta wax ka yar laba bilood haddaba qodobka dooda todobaadkan waxa uu yahay ma loo baahan yahay waqtigan xaadirka ah oo ay dawladdu cusub ee jiritaankeedu ka yar yahay afar bilood in lagu bilaabo dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo ka dhana dawladda maxaa xilligan ku soo beegay isbahaysigan cusub ee ay xildhibaanadu ku midaysan yihiin maxaa la gudbin baarlamaanka xubnihiisa kale qodobadaas iyo kuwo kale ayaanu ku qaadaa dhigi doonaa barnaamijka faaqidaada todobaadka waxaa dooda maanta ay nagala qayb qaadan doona xildhibaan cabdirashiid maxamed xidig oo ah gudoomiyaha xildhibaanada la magac baxay Horus Socod xildhibaan yacquub cali maxamed oo ka tirsan baarlamaanka soomaaliya ayaan daahir canshuur oo ka tirsan ururada bulshada rayidka saddexdooduba waxa ay joogeen magaalada muqdisho iyo rofesor cabdiwahaab cabdisamed oo taxliila siyaasadeed kuna sugan magaalada nairobi waxaan ku horeynayaa marka hore xildhibaan xidig oo aan jeclaa inaan weydiiyo bal inuu marka hore sharaxaad inaga siiyo sababta ay u sameeyeen wadashan la magac baxday Horus Socod bismillahi raxmaan raxiim waan salaamayaa v o eda saaxiibada dooda ka qayb qaadanaya iyo dadweynaha soomaaliyeed ee dhegeysanaya intaba runtii barnaamijkan Horus Socod waa barnaamij hadda bilow ah aragti xildhibaano isweydaarsadeen kabacdina ku heshiiyey inay sameeyaan Horus Socod wax ku soo beegay xilligan oo gaari ma jiraan laakiin maadaama fasax lagu jiro inta fasaxa lagu jiro in laga faa'iidaysto fursadaas oo wixii afkaar iyo fikra la isweydiiyo dhinaca kalena iyadoo la ambaqaadayo waqtiga siduu u yar yahay oo muddo laba sano gudahooda la doonayo in xildhibaanada kulli ay xisbiyo ku biiraan oo laga gudbo barnaamijka 4.5 ama 4.5 taas ayay xildhibaanada runtii laga hordegay iyo in wadanku uu yeesho xisbiyo oo 4.5 xisbiyada oo see faa'iidooyinka ay leeyihiin aada loo garanayo marka waxyaaba gaar oo kusoo beegay xilli kamida weeya xildhibaan xidig sida aada sheegtay waxaad arrintani ugu dhawaaqdeen iyadoo baarlamaanku hadda fasax ku jiro oo aad doonaysaanna in howlo idin hor yaalla aad dardargelisaan oy ka mid tahay in xildhibaanadu ay tahay inay ku biiraan labada sano soo socota xisbiyo siyaasadeed iyo inay ka mid noqdaan axzaab siyaasadeed oo waddanka nidaamkiisu la rajaynayo in sanadaas soo socdo uu gaaro ma qoran tahay in xilligan aad ku degdegteen madashan oo dadka qaar durbaba ay u fasirteen inaad tihiin qolooyin mucaarada oo dowlad curdun ahay aad ku bilowdeen inaad mucaarado kala hortagtaan adigu aada u mahadsan horta waxaan rabaa inaan mar kale xaqiijiyo maantana waxaan u malaynayaa inaad wixii qoraalahaa iyo wixii hadalaha ee naga soo baxay shaqadii jiraayd inaad haysaan balfalaya ama cid waliba ay aragtay anagu run ahaantii de horta waxa berri dhacaya iyo waxa berri ka dibdhici doona ilaahay baa yaqaana ama iman doona xaaladda waddanka ayaana hagaysa mar walba waxa imanaya xildhibaanadu waxay xildhibaano u yihiin inay cataan oo cunaan oo seexdaan oo soo toosaan oo maxaanku idhaahdaa keliya maawayn fakaraan waa inay waddanka horumarkiisa ka fakaraan waa inay waddanka maxaadan waa ka fakaraan waa inay hoos waddanka maxaadibaya ka fakaraan waa inay wax walba ayaa eegaan wey taa marka in xildhibaanada horta ay dhaqdhaqaaqaan oo ay exercise gareeyaan dee mas-uuliyadda saaran oo ay maxaanku idhaahdaa hawlo la yimaadaan waa wax jira waayo oo loo baahan yahay oo mas-uuliyadda saarana taa marka laga tago xildhibaanada nimanka Horus Socod mucaarad maa cidna mucaarad kuma aha dhinaca kale waxay si toosa u gacan siinayaan hadalka bini-aadmiga in meelo kale loo leexleexiyo ma qofkii dan kale lahii dankiisa kale isaga yaqaana meeshuu ka raadsanayo waxay u diyaarsan yihiin inay gacan siiyaan xukuumadda hadda jirta dowladda waa ka wada midnayn madaxweynaha inay gacan siiyaan oo ku gacan siiyaan wixii wanaagsan oo uu qabanayo wixii maxaanku idhaahdaa uu khaldayana ay ka qabtaan
fahamkooda xukuumadu wixii ay qabanayso ee wanaagsan ay si sacan siiyaan, wixii ay khaldaysan ay ka qabtaan meesha ay ka gaabisan ay u tilmaamaan. Taas ayay u bisan yahay. Waxaan garan lahay cabsida iyo mushkuladda iyo walwalka xukuumad waa la dhisi jiray, madaxweyne waa la noqon jiray, xildhibaanna way shiri jireen, go-aamo way soo bixi jireen. Iminka waa madal doonaysa 4.5 inay ka gudubto oo xisbi u gudubto. Mucaarad aan ahayn, mooshin aan wadin, kuwad mooshinna wada ordaya iman jiray. Maxaan ku idhahdaa markiiba iman jiray, maxaan ku idhahdaa waana laga gudbi jiray. Maxaan ku idhahdaa si kastaba loo maareeyo cabsida iyo walwalkan iyo kalsooni xumada haysa. Maxaan ku idhahdaa systemkan iminka jira iyo dadkan qaylinaya, horta taasaa loo baahan yahay in la isweydiiyo. Wayahay, aad baad umahadsan tahay xildhibaan yacquub. Haddaadna maqlayso saaxiibka aad baarlamaanka ku wada jirtaan xidig, waxau leeyahay arrintani ma ahan mid aanu doonayno inaan fadqalo iyo welwala dadka aan ku gelino, waa mid aan doonayno inaan wax ku wanaajino oo aan wixii dhaliilahan aan soo gudbino, wixii wanaagana aan intaan la garabgeli karna la garabgalno. Bal maxay kula tahay madashan horu socod ay saaxiibadaada qaar ku dhawaaqeen? Bismillah, waad mahadsan tahay dhammaan shaqaalaha iyo hadda v o a iyo umada soomaaliyeed oo meel kasta ay joogtona dhegeysanaysa, iyo saaxiibka kulliga runtii shaacad ixtiraam badan ii leh oo cabdirashiid xidib iyo dhammaan waa idin salaamay. Runtii waqtiga hadda aan ku jirto waa marxaladda dowladda ay jirto. Haddii la qiimeeyo ama la fiiriyo, waqti aad u kooban waaye. Madaxweynaha muddo 3 bilood qiyar ama ku dhawaad ayuu jiraa. Xukuumaduna waxay jirtaa 10 iyo 17 beri. Madasha ama labaanada kulliiga ee saaxiibadeyda waa ku ixtiraamayaa in labaanada kurda ay samaystaan, waxay sooreystaan xaaladaha ay qiimayaan waajibka labaanada saaran waay. Laakiin waxaan isleeyahay faynuun waxaa jira iska samaysnay oo aan sharayna ahayna. Laakiin dadka markii xil loo dhigo muddo 6 bilood gudahooda lama qiyaasi karo ama xisaab oo ama xaalad oo lama keerin karo. Dowladdan waa dhug waxay haysataa taageerada shacab soomaaliyeed. Baarlamaankan ama 10 sano aan ka mid ahayn waxyaabaha ummadda hadda dhegeeda kusoo dhacayo oo saaxiibadeeda ay hadda barnaamijka kurdada ay ku dhawaaqeen iyo Nairobi, runtii hadalhaysaas aad ayay dadka ummadda soomaaliyeed tuhun badan ama shaki badan u gelisay. Marka waxaan isleeyahay haddaan soo koobo, marxaladii arrintaas la iswarsan lahaa lama daarin. Marka xoogaa degdeg ayaa muuqda, dadkana waxay usoo baxayaan. Haddaa wanaag kasta aad ka shaqayso khilaafaadkii iyo muddooyinkii lasoo maray iyo bedbedelkii ra-iisayaashii dalka soo maray, qortii markii loo fiiriyo xoogaa walwaa jira. Marka walwalkaas waqti inaan siino oo hadda lagu degdegin, shacabka ayaa tilmaami doona dowladdan hadday aysan ahayn tii ballanqaadihii iyo waxyaabahi ku talagashay ay fulinayso. Anaga shacabka sariinta markii noogu imaatunba la xisaabtan iyo iswarsashada gelideeda baarlamaanku ku fiican yahay. Hadda waxulhaadirkan dadka dowladdan taageersan ama dowladdan waxqabadkeeda ama muddada gaaban ay jirto, runtii marxaladaas hadda in aad loo qaadqaado ama loo fiiriyo kama haboona. Midda kale, labaad, xisbi waa jirta muddo 2 sano in xisbiyada lagu biiro. Taas darteed midda tuuri ma aha. Madashii ayaa lagu go-aamiyey hadda ugu dambeysay oo ishihii dowladdan heshiis madasha ayuu ahaa, laakiin baarlamaanku wali maysan go-aamin. Arrimo dastuur loo ama od oo dastuurka baarlamaanka u qaaday oo runtii qodob dastuurina maaha, laakiin waa waajib in lagu gudo hab beeleedka ama habqabaayilka xisbi loo gudo. Taas darteed waqtiga ka harsan, waqtiga hadda la isu abaabulo ama dadka Soomaaliyeed ay ka shakiyaan in meel kale loo socdo ama dowladdii la dhibaataynayo ama arrimo kale lagu jiro. Marka waxaan isleeyahay marxaladan hadda kasoo aaday labada qodobba munaasib maaha. Waana ixtiraamaya, waana taageeraya labada saaxiibadeyda inay ku fikiraan arrimaha la xisaabtanka dowladda, laakiin waqtiga lama gaarin ayaan leeyahay. Waad mahadsan tahay xildhibaan yacquub. Waa isku soo laaban doonaa adiga iyo xildhibaan kale cabdirashiid. Waxaan jeclaa markan martida kale barnaamijka inagala qayb qaadanaysa inaan fursado siino. Ayaan Daahir Canshuur oo ka mid a ururada bulshada rayidka ayaa sidoo kale barnaamijka nagala qayb qaadanaysa. Bal ayaan arrintani xildhibaanadani madasha ay ku dhawaaqeen ee magaalada Muqdisho ay kaga dhawaaqeen iyo walaaca dadka qaar ay muujinayaan iyo sida wanaagsan uu hadda xildhibaan cabdirashiid xidig oo gudoomiye waa madashaasi uu u muujiyey in ayan iyagu ahayn kuwo dhibaato la doonaya dowladda iyo xukuumadda intuba, bal ka urur bulsho rayid ahaan dareenkiinu waa sidee? Salaamantii idaacadda iyo xildhibaanada iyo rofesoorka oo ka qayb galaya dooda dhammaan iyo shacabka Soomaaliyeed. Kulley xildhibaanada waxay matalaan shacabka Soomaaliyeed, ayagaana codka siiya madaxweynaha iyo xukuumadda intaba. Marka
الشعب كان هذا ما أنت كل رأي جيد أنا أنت عن جبنا أنت عن درينك وده أركي وحي قوان إن أنت عشان قلتك ده حربا أنت هاي قف هاد أيجا مدعوينها عسك سي قف دي شقل لودرو اللودي بالشقة ده أستوى مش القبان باللي جاد هذا أنا ما قب إنكسر هو قلقل عيا قفك ما بقبان عيا ربكوا وحلوه ما قبان مركا ودن كان علارو كجرا أبار كن وعالم كإيسو مالي أنت درينك وده كإيسو حتى ولي للدالات عيان الحال ردي إن هدي حتى دليل أركان أيضاً ميديا تقول وقتاً أقولين عن يا صدّاً لأن أيضاً بدن أجيب ليش عن لذلك هذا أصلاً جزء من مدخلينها يكرّم مينستر كيفكم مدة إن كذا إلا فديستان قد أكثر إليهم إن إلا فديستان لكن إن شعب كميديا لقلق الجليو فعداً لا أركب إن إيران لا بروبلين أقول أيضاً أنا قاسة وتأني إلى مصي إما مدة خلاص أيه الحين هاد مانتي دكان نبي يشعب كأيه نفس الكود بقول أيه إني تهان أنا قال له وش له إصابة منه مع أيه إنه وإني أقولها إلا له إصابة بقول شعب اللي ما ندعه والأبي نسي كسوة وضد الحين قارك مدة يدور الشديد صار كان كل كيسين سبستين كأبكي كدعه والأبي هاي أيه ده إصابة ولا أخبره ولا أقولها إن الصومالي مروا الحال كأيه كده يكسي بيت أو أنجرا له نقدي marka wixii aad intay ku mashquul lahayeen inay hadda maareeyaan madaxweynihii maqalkal galiyay deegaanadii ay ku imaadeen fasax intay heystaan inay dadkii u tagaan baahida ay qabaan mid caafimaadka mid abni mid maxay ahaato waxbarasho mid ka sheegtay inuu qofal beeso marka la soo noqdo uu ka keeno wargixin meesha laga ambaqaado dawladdana waxaan qabaa ilaa sanad in waqti la siiyo hadii isbil isaay hadii laga xisaabtamaayo markaas ay kala si ambaqaado laakiin hadda soo erli خاصةً خلبان شديد سياسة الصومالي أخونه وليهاي هذا واحد باللوزو نؤذي ميلي آدايا مكة وحان قبلنا إن شعب كان إذا كان هديتان عن الميجرين لنا أبور قلق الهر لأمدان تبقى هفتيالي ميلو آدايا عن الجرمين وياي أيان داهرات بدل ما سنتهاي برفسور عبدوهاب يانسينا يا برفسور سيدات مغلي سيدودان دولدان يعصب وأي عصبتها وهذا مدحوينه وحا وجراء وحكير أفر بلود حكومة دون واحد جرتا إن وحكير لابا بلود مركا حالده هالكا إمرس ومحال لقد بون دولة عصوبة ومدحوين وكيها محان عبد الله فرماج نظر نوانكي دولة دني ودولة عربنا ويام وهذا يعني إلا بغل سنة بغل بالميقات بغل مع المود ميقات هذا اللي هي أفر بلود إلا فتح بلود الله قياسيا دولة دورتو حالة قد بون بلان قادر أي سميسي إنك سريسو وها يعني إنا يدولونا صوب اللي in mana ay ana contributed transparent ay dayonto in mana security ku xaqaban doonaan xaqna xaq amni ku xaqaban doonaan waxay balan qaadeen in reconciliation ama yaani deposition dabada ku ka dayono marka waxa loogu fadhiyay madaxweena farmaajiya ibraahim minister khayre inay macnaa fuliyaan balan qaadkii umada Soomaaliyeed u sameeyaan taas ayaa loogu fadhiyaa ee waxa kale oran lahaa nimanka hadda yani xilbanaalada ah ee hadii ay run tahay halkay ku sheegay inay Nairobi tahay siyaasi kale xilban Abdulaziz ay sii doono hadii xilban xilbanaalada boqol gaar ay Nairobi ku shireen oo ay soo saareen yani qaraar ah yani inay doonayaan dawladda inay la xisaabtamo wax dhiba ma laha maxay yeelay dawladdu yani baarlamaanka waxa loo aasaasay sidii sabab dawladdu inuu la xisaabtamo baarlamaanka soo loogu talagalay dawladda yani inuu la xisaabtamo وهي قدر إلادها ما شيكا في عنتها ما شيكا حنتها يتبع إلى حساب تمام حساب تكون إما كان لكن مدى مهم كحيثها رساج أن سميه وردي أن دون إنا ويديو حلبان عبد الرشيد حدي حدي أي كشيران حلبان نقارا يبقون حلبان أي كشيران مجازة نيروبي يا كلان كان يعفاسر تسري سميه ومعنا بقون حلبان أو مات نيروبي كشيرتي يعني قرامها كبحي كرا في وقت كبحي كرا وحبها انتها يقف إسبان تجري يا إسبان تجري يا إسبان كوري قامدوا يعني مدى اللبات قارد أفريكا من دعين بقول يعني حلبانين يوضا كسوة طحان أما نيجيريا كسوة بس مثلا كسوة قادة نيجيريا يعني برمان برمان كنيجيريا أما كسوة أفريكا أما كبوتسوانا أما كنكيا بعدها يعني بقول حلبان صوة طحان وضا كلا يكوشي رأي مشتا حكا صاران ورد قارد أفريكا وحكا دعبي معها وحاس وحاكل ونضع حدا حيال ليواكينا ويديو وصمارده وحبه مكان فرسونا صمارده انتبادان وحبه وحكونا فرسون مناحا وحال ليه هات فضيكو دين مغازة نيروبي ايه الدولة دي الصومالية يا حوص كدعي مركا هايات دانا ايه تفلسكرين سنليدي مكان يعني وحندوني يعني سواكسا ويديو حدبان
cabdirashiid waxa ku jiraan waa tuun soo baxay ummadda soomaaliyeed isla la wareegaysa magaalada Nairobi oo loo baahan Soomaaliya inuu ka saara waxa kale in xusid badan waxyaabaha imanka ay dawladda ku eedeynaya inta badan sax waa haddii dadka la xisaabta laga hadlo yaani waxa weey inkastoo macnaa waqtigii looga baahan xisaabta gowrantii in muddo siyaasi ahayd in waqti fiican la siiyo macnaa yaani dawladda macnaa yaani la siiyo fursad la siiyo ku shaqeysa taas aad baa runtii u fiican tahay gabadha ayaan baan ku raxsanahay idan waa yahay cabdirashiid xidig la fahansan siinayaa intaanu gudagelin tuunka aad dadku ay qabaan aad ka dhawaajisay professor cabdiwahaab aad sheegayso intaan u gudagelin ayaan ayaa ku weydiisay oo ahayd idinku waxaad doonaysaan inaad la xisaabtantaan xukuumadda wax xun maahan waa wax wanaagsan in lala xisaabtamo dowladda xildhibaanada laf ahaantooda in lala xisaabtamo oo deegaanadii ay kasoo jeedeen oo laga soo durtay lagula xisaabtamo maxaynan uga shaqaynin arrinkaasi intii ay horboodi lahaayeen in ay la xisaabtan la galaan dowlad curdana weliba iyo su-aalihii kale uu ku weydiiyey professor cabdiwahaab haddaad dhegeystayaashana qaarkood inay qabaan laga yaabo aad kormato waa mahadsan tahay ayaan iyo cabdiwahaab oo salaamaya aadaan usalaamaya waan ixtiraamaya fikirkooda ayaan walaalaada u mahadsan tahay marka hore comentiskaagii ahaa xaaladda iyo dareenka dadka ay qaadi karaan waa wax jira weeye waana runtii fahamsannahay laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego problemka taagan ee meesha loo baahan yahay horta in la keeno haddii aan loo soconin xisaabtanka xataa hadda anagu xisaabtan uma soconno laakiin sidii lagu xisaabtami lahay sidii la xisaabtami lahay xukuumadda iyo sidii gacantoodaba check and balance loo samayn lahaa in la abuuro oo processkeedii la sameeyo waxaa laga hadlayo waa aasaaska waaye 4.5 lagaga baxayo lagu aadayo gacanta ilaaga xisbiyadi marka inaan lala fakirin oo mashruucda la keenin oo barnaamijka la keenin waxaan qabaa inaanay sax ahayn in la fakiro oo wax la keeno dadka soomaaliyeed waxay ahayd inay taageeraan isbedel siyaasi ah oo ah si dimuqraatiya ku imaanayo xisbiya ah oo qabaailkii laga tegayay inay ku taageeraan bay ahayd laakiin hala aamusnaada dowladda dhibsanaysa hala aamusnaada dowladda qalqalaysa hala aamusnaada dowladda saa samaynaysa ani waxaan qabaa sax ma aha nidaamka dowligaana kuma jirto gacanku idaahdaa khaladaad ka weyntaana lasii galaya oo hadda aan la sixi karaynin laakiin in la fakiro oo wax la qabto oo la diyaariyo aad bay muhiim u tahay laakiin annaga mar kalaan ku celinaya qofka bini aadmigaana hadduu ku dhaho hebel baa lay dhahaa hebel laguma dhaho hebel baa lagu dhahaa inaad dhahdo saxa ma aha annaga uma socono waxa soomaalidu ay ka baqayaan oo ah in motion laga keeno ra-iisul wasaare iyo madaxweyne iyo speaker iyo cid kala toona waxaan u soconnaa inaan diyaarsano barnaamij aan 4.5 kaga gudbayno oo aan ku noqonayno xisbi siyaasadeed waa run yacquub meesha uu yidhi maxaan ku dhaha dastuuri maaha laakiin markuu xildhibaanka noqonahayey dokumentigi laga saxay waxaa ku jirtay 2 sano gudaheed inuu xisbi ku biiraay ayaa qof walba ku jirta oo xildhibaan soo noqday markuu tartanka gelaya waxyaabihii laga saxay bay ku jirtaa 2 sano gudahood haduu xildhibaanku xisbi ku biiri waayeen ade meeshu aadayo isagaa yaqaan taa waa mid marka mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad baan ku celinaynaa waxa cabsida dadka qabaan ina soconno mana waana garanaynaa waana ka taxadaraynaa waana sheegnay maanta macanku yidhaahdaa annagoo runkii aragna boqolaal daliilood oo iminka miiska lasoo saari karo haddana waqtiga yar ay joogtay daraaddeed waxaanu rabnaa inaan time siino annagoo xaq u leynaano daqiiqada ugu horeysa oo laga qabta waa aragtaan dowladda maraykanka 100 maalmood bay joogtaa wax ka dhacayana macanku yidhaahdaa in loo qabanayo cidii kiiskiisa qaadi lahayd madaxweynaha waa aragtaan laba dowladood oo kala duwan weeye laakiin adduunku waa dowlad iyo dowlad waa macnaheed dowlad wey kiis iyo dowlad iyo system iyo qorshe uma baahna in maxaanku yidhaahdaa siyaabaha qaarkood loo fakaray waxay u baahan in dariiqa saxda lagu haga